golaha ayaga isaka wuxuu furmuwaye koorom laan shalato la goluhu wuxuu furmuwaye koorom laan ambulance ka imka qeylinaya wax laga yaaba eegteena maraya inuu wado qof emergency oo xumadaas ay haleesh dibaanada bar kamida waxa haleena xumad aftu inay joogto yeenay baxdo oo wax ilaahay qadarkiisa iyo qadaagiisa ku xiran laakiin nafta bilaadanku waa hadiidaha ugu weyn ee Ilaahay subxaanahu wa ta'ala basharka ugu daaqay dhowrideeda iyo ilaalinteeda waxa mas'uuliyadda ka saaran tahay hadba cidda xilka haysa maalmihi ugu dambeeyay waxa laba kacleynaysay xaaladda xumada dalka ka qaraxday ay gaarsiisay dadka Soomaaliland guud ahaan gaar ahaan gobolka Maroojeex oo xaafad kastaba gashay dhakhaatiirta waxaad ka maqlayseen in xumadan ay keentay kaneeco oo runtii qaab aad u xanuun badan ay u damqayso dadka qabato laakiin barta waxaa ka muuqda runtii dadaal la'aan dowladnimada dunida dadku waxa u samaystaan in daryeelkooda nololeed ay dhowrto dadaalka dawliga ah iyo diyaar garowgii looga baahnaa bahda caafimaadka gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ee qaranka u xil saaran inay arintan ay la tacaasho meesha totally waa ka maqan ummadda Soomaaliland marka sugu tiradooda loogu yimaado ee 4 milyan ku dhow 2 milyan oo kamid waxay degan yihiin caasimadda hospitalka kaliya ee xukuumadu gacanta ay ku haysa waa ka ingiriiska sameeyay ee dadku ay ka bateen adeega hospitalka iyo dadkuna ay kala balaadheen waxay dadku wariyala soo tabinayseen emergency-ga hospitalku inuu buuxsamay banaankiisa hooyooyin xumadoonaya oo runtii wheelchair inta loo waayay inagoo dowladnimo sheeganayna 27 sano jirna kaariyolayaal la saaray waxa soo tabinayseen in hospitalka buuxsamay waxa soo tabinayseen emergency-ga hortiisa inay dadka jiifa waa xaalad xanuun badan bal waxa sawirataan hooyada tamaandhada suuqa ku iibinaysa ama hooyada caana yar ku iibinaysa ama hooyada danyarta ama aabaha kaariyol la wada ay xumadaasi soo ridato ee qoyskiisi ay soo ridato marka geerida laga imaado inta qof ay ka saameynayso xumadaas iyo kharashka dawey ku baxaya ma bixin karaya ilaa dowladnimadu waxay tahay inay damaanad qaado caafimaadka dadka oo adeeg bilaash ah loo sameeyo cusbitaalka marka la tago kaanoolaha lagu mudayo qofka waa lacag emergency-ga marka la geeyo farmasiga waraaqda lagu goonayo aad ka soo iibsanaysaa irbada waa lacag waxa ay marxaladaha noocaan marka dalku galo special protection unit inay wasaaradda caafimaadku oo degdeg u heegana dalka la gelin waxa ay haydeen dunida baaq loo diro waxa ay hayd dadaal dawladeed inuu muuqdo intiba meesha ka baxdo waxaan bogaadinayaa oo bartanka aan baliyeenaya maamulka macallimiinta iyo madaxda jaamacadda Hargeysa oo ka fikiray mas'uuliyadda saaran oo ka fikiray caafimaadka ardaydooda oo tiim buufiya oo dhirta ka buufiya oo xaaladda caafimaad ee jaamacadda la dadaalay sameeyay bogaadin bay jaamacadda Hargeysa mudanta xarumaha dadka loogu adeegayo gaar ahaan wasaarad kastaba dhirta ka baxday iyo dhararkii leeyihiin waad arkaysaa kaneecaduna meelba meesha ka dhir badan tahay bay soo doonataa dalka roob baa ka daayay biyo fadhiisina badan baa jira goobaha danyarta xaafadaha danyarta haddaad tagtaan ballayaa ku yaalla ballayadaasi ka qarxaysa ma muuqato special protection unit wasaaradda caafimaadku ay diyaarisay ma muuqato heegan dalka waaxda caafimaadka la geliyay ma muuqato guddi madaxweynuhu uu magacaabay waxa muuqata dadka u dhimanaya maalin kaste inay tirabeel yihiin xumada aniga wuxuu arkayseenoo inaan kala deerka waxaa wuxuu dhintay daraatoole xumadaas oo dhintay golaha ayaga isaka wuxuu furmuwaye koorom la'aan shalatoole goluhu wuxuu furmuwaye koorom la'aan xildhibaanada bar kamida
waxa haleena xumada haddada goolaha ayagu xiray ambulance ka imi qeelinaya waxa laga yaaba ay agteena maraya inuu wado qof emergency xumadaas ay haleesha dadku waxay noo doorteen waxaan u matalaynaa waa inaan u hadalno waa inaan wixii qalloocana aanu toosino cusbitaalka Hargeysa corona virus task markuu qofku baxayo waxa laga qaadaa qofkii $54 maalintii marka ugu yar tahay waxa la baaraa $300 oo laga qaado $54 waa $13,500 buu maalintii cusbitaalka soo saaray haddii bishii lagu dhufto oo la yiraahdo soddon cisho lagu dhufto $13,500 waa $400,000 bisha kaliya ayaa $400,000 uu soo saaraya cusbitaalka Hargeysa marka lagu dhufto 12 bilood oo sanadkiya waa $4,860,000 saddex sannadood oo coronavirus socday lacagta ka soo xarootay waa $14,580,000 $14,580,000 qasnada dowladda kuma dhaca miisaaniyadii goolaheena la hor keenay maalintii dhowtoole ee wasaaraddu ay soo diyaarisay wasiirka idinka arkayo waanu weydiinayo miisaaniyadda odoraska kuma jirto meel ay lacagtaasi qabato hanti dhowr la xisaabtamay oo soo saaray bal hanti dhowrka dhan ee qaranka oo $14 million imise cusbitaal bay dalka u dhisina kaaryoolayaal hooyooyinka lagaga qaaday marka lacagta kale miisaaniyadda qaranka ugu jirta wasaaradda caafimaadka laga yimaado marka laga yimaado ta hay'aduhu ay ku kabaan international NGOs ku bixiyaan WHO oo kale income support-ka yearly-ga ay siiso ay kula tacaasho xaaladda caafimaad ee dalka lama qiyaas karo $14 million baa ood weyn idinku soo tabinayseen iyadoo meydka mara waxaad lagu babinayo talaaga lagu rido lalay $14 million ayaa cusbitaalka Hargeysa soo tabinayseen iyadoo qeylo dhaan ay ka socoto blood bank qaybta dhiigga kaydka oo 12 habeennimo 20 qof hal qof uu shaqeynaya oo cusbitaalkii shaqaalihii iyo xarunta adeega maxay tahay kaydka dhiiggu noocaa aqlan wa sharci wax la aqbali karayna wax laga aamus karayna ma kana aamus sameyn waanu ka hadlayna dadka $14 million ka sariir la ee ka cusbitaal la ee ka caafimaad la ee talaagad mid lagu rido kala ee maxay tahay qaybti dhiiga qeylo dhaan cusbitaalka ay ka imanaysa kala wax la dul qaadan karay ma dadka macaan kale ee dhiikar kale ay ku dhufato xumadaasi markaba way dhimanayaan dhimashada waa wax ilaahay gacantiisa ku jira cidna lagu canaanan maayo naf baxaysana qofi ma joojin karay qofna naf baxaysa ma gelin karay laakiin dadaalka dowliga iyo diyaargarowgu waa mid meesha ka maqan waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa wasaaradda caafimaadka inay heegan buuxda dalka la geliyo in dunida loo sheego xanuunkani inuu saameeyey bulshadii Soomaaliya in haddii xukuumaddu ay tahli kari weyday dadka kale ee dunidu ay naga taageeraan xaaladeena caafimaad degdeg gurmad loo sameeyo wariyaashiinaas ay ku dhacaysaa gala faraysa ummadda cid ay ka tagaysaa ma jirto goolihii wataa u xiranaad arkaysaa waaxda dowladda hoose iyo shaqaalaha dowladda hoose way dadaalayaan runtii wacyigelin bay sameeyeen guddoomiyeyaasha waaxaha dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadku haday kaashato qaybta hay'adinka dowladda hoose in la wada buufiyo hudheel kasta in la buufiyo meelaha publiga la isugu imanayo waa mas'uuliyadaha wasaaradda caafimaadka saaran waa mas'uuliyadda wasaaradda caafimaadka saaran mar labaad iyo mar saddexaad waxa loo baahan yahay guddi degdeg ah inuu madaxweynuhu magacaabo xaaladdan xumadeed ee dalku galayna wax la daawan karaya ma cid kastaba way saameynaysaa ka faqiirka ay saameynaysaa ka wadaadka ay saameynaysaa qofka bannaanka fadhida tamaandada iibinaysa ay saameynaysaa waana kaneeca fayras adag tabinaysaa waxayna ku dhacaysaa qofka bilowgaba xumadeed ee ka qabsanaysa qanja waxay ka qabsanaysaa keliyaha waxay ka qabsanaysaa laabta marka dhayalsi baa muuqda xaaladda dalku galayna waa xaalad adag waxaan ku gabagabeynayaa hay'adaha ka shaqeeya caafimaadka maadaama dhayalsiga noocaasi uu muuqdo
oo dadaal muuqan gurmada waaweyn in la sameeyo. Marka caasimadu nooca tahay, maxaad miyiga u malaynaysaa? Maxaad tuulooyinka ku malaynaysaa? Way laba qarxaysaa maalinba, maalinta ka dambeysa laba qarxaysaa. Marka mar saddexaad iyo mar labaadba saxaafadana waan u mahadnaqayaa fariinteedu maanta intaas ahayd oo waxaan doonayay in fariinta wacyigelinta ee bulshada aan u tabiyo. Waxaan doonayay lacagta hintaa leeg ee maalayacniga ku baxaysa meel ay martay la leeyahay ee hanti dhowr xisaabinayn in dadkayga silca uga dhimanaya ee laga cusbitaal leeyahay in fariinteedii madaxweynaha gaadho in madaxweynuhu wasaaradda kula xisaabtamo in lacagtaasi meeshay martay hanti dhowrka la geliyo in 10 cusbitaal bay dhisi lahaydee arrintaa hoos loo eego. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.